Marka aad maqasho ama aad aragto magaca qaaradda Afrika, durbadiiba waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya in laga hadlayo qaaradda loo aqoonsan yahay inay tahay qaaradda ugu liidata dunida, dhinaca dhaqaalaha, caafimaadka, amniga, horumarka iyo dhinaca waxbarashadaba. Sidoo kale waa qaaradda ugu dadka badan qaaradaha dunida oo dhan. Sidoo kale marka laga hadlayo qaaradda Afrika, waxaa laga hadlayaa qaaradda ugu kheyraadka badan dunida, laakiin dadka ku nool ay ku nool yihiin noloshateeda ugu hooseysa. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa qaaradda kaliya ay 4 dhinac biyo kaga hareeraysan yihiin. Muuqaalkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa qaaradda Afrika. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, like-na inoo saarto si uu muuqaalkeena u gaaro dad badan oo xiiseeya qisooyinka. Mahadsanid. Dhammaanteen marka aan maqalno qaaradda Afrika, waxaa maskaxdeena ku soo dhacaya in laga hadlayo qaaradda loo aqoonsan yahay in ay ugu hooseyso dhinac walba, dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, amniga iyo caafimaadkaba. Sidoo kale waxaa nagu soo dhacaya qaaradda ugu kulul qaaradaha dunida oo idil, sidoo kale qaaradda madow ee dunida. Sidoo kale qaaradda Afrika waa qaaradda ugu taajirsan ama ugu kheyraadka badan dunida, laakiin dadka ku nool ay ku nool yihiin nolosha ugu dabaqada hooseysa ama ugu hooseysa dunida. Sidoo kale waa qaaradda kaliya ay 4teeda dhinac ay uga hareeraysan yihiin biyo. Sidoo kale badka qaaradda Afrika ayaa lagu qiyaasaa 30.3 milyan kiiloomitir square. Sidoo kale waxay ka kooban tahay 54 dowladood. Qaaradda Afrika waxaa loo qaybiyaa 5 qaybood oo kala ah: Bariga Afrika, Galbeedka Afrika, Waqooyiga Afrika, Koonfurta Afrika iyo Bartamaha Afrika. Qaaradda Afrika waxaa isugu tagay oo gumaystay dalal gaaraya 4 dal, kuwaas oo ka wada tirsan qaaradda Yurub, oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Boortaqiiska. Dalka qaaradda Afrika ku yaala ee aan la gumaysan waa 2 dal, waxayna kala yihiin Liberia iyo Ethiopia. Afrika waxaa loogu dhaqmaa 2 diin oo kala ah, midda Muslimka iyo midda Kiristaanka. Dalka ugu faqiirsan qaaradda Afrika waa dalka Burundi. Fiidiyogeena maanta halaas ayuu ku egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.